ama walaalkay shaaways xildhibaan qaran ee qorayga buugga tusmo iyo tusaalo xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir wasiir khaniifo guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka banaadir mas-uuliyiinta ka socota dowlad goboleedyada dalka dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan saxaafadda waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdi salaan sharaf ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga buugga tusmo iyo tusaalo oo soo bandhigay walaalkay shaaways oo wax badan aan isla soo shaqaynay wax badan gobolkan uu kusoo kordhiyey oo wax badan oo lagu soo kordhiyey gobolka banaadir shaqo badan uu ka soo qabtay dhanka wacyigelinta hadday noqon lahayd dhan walbo arrimaha bulshada kaalin weyn oo igala soo shaqeeyey intaan shaqaynayay xildhibaan waxaan ku leeyahay abaal badan ayaa gashatay dadkaaniiti ku nool caasimadda inaad maantana ku soo biiriso buug aad ku qortay tusmo iyo tusaalo way dhan tahay buug qeexan waaye cilwaankiisii aad dareemi kartiin markuu noo sharaxayayna khibradaha ka buuxay in laga faa'iidaystay u baahan tahay sidaad arkaysaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo midowga qoraayaasha soomaaliyeed ee u horeyso agaasimo ku-xigeenka walaashee najmo mar walbaba maalin walbaba waxay soo bandhigaan buugaag ee qoreen dhallinyarada soomaaliyeed shalay iyo maanta dhallinyaradeenna ma isku mid aheen ee maanta ay u soo jeesteen inay wax fahamsan yihiin waxna ku soo kordhin karaan waddanka waxaan idin leeyahay meeshaas ka sii wada intaad wax qoraysiin isbeddelka dadka iyo dalkaba waa sii kordhaa shalay markay dhallinyarada jihaysnaayeen iyo maanta markay ku soo jeesteen buugga iyo qalinka waad dareemi kartiin iftiinka dalka uu yeeshay waxaana u sababaa dhallinyaradeena soomaaliyeed aqoonta leh oo maalin walba u taagan inay wax ka bedelaan dalka sidaad ogtihiin dadka soomaaliyeed burburkii kadib qaluubtoodaay xataa dhismee u baahan tahay inaad wax ka dhisaysaan hadda ee dadka ay fahansayin dalka inay leeyihiin aysan cid kale aysan sugaynin aqoontooda ay ku dhisi rabaan ay haddana ku dhiseen kuna soo kordhiyeen waa mahadsan tihiin aadaan usoo dhaweynaa buugganetiyo shaaways uu diyaariyey waa sugaynaa face 2 iyo face 3 wax yar ayaa la kaftanay markuu casuumaadda uu ii sheegayey xildhibaan haddaa buug qorta adiga waxaan dhaha anigana laba buugaan qoraa sababtoo ah in waqti la geliyo ay u baahan tahay qoraalka iyo akhrinta xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyey in afka soomaaliga dib loo nooleeyo mar walba meel walba ka sheegaa aniga afka soomaaliga in la nooleeyo sababtoo ah adaada afkaaga hooya adiga aadan nooleynin cid kuu nooleynaysa malan laakiin xildhibaana midaa ogaanaysaa dhallinyarada soomaaliyeed dhallinyarada soomaaliyeed inay afka qalaad ku hadlaan waxaa u sababay xafiisyada ugu badan ee dowladda dhanka sharciga ayaa joogtaa hadda inay xafiisyada dowladda marka ugu horeysa afka soomaaliga waxna lagu qoro waxna lagu akhriyo dhallinyaradana lagu shaqaalaysiiyo awalan maxaa taqaanaa afkiisa hooya nagu horta lagu weydiiyaa laakiin haddii la yidhaahdo af ingiliish ku hadal iyo carabi ku hadal carabiga international waa ingiriis international waa inuu bartaa laakiin inuu kiisi marka hore uu xoojiyaa boorarka ugu badan ee magaaladan ku dhegan ee ganacsatada ay ku dhejiyaan af soomaaliga waxaa ka awood badan afka ingiriiska marka taasi in laga wada shaqeeya u baahan tahay maamulka gobolka banaadir maalin walbu ka shaqeeyaa in wax laga bedelo laakiin dhammaan cid walbo mas-uuliyad ka haysa waddankaaniiti in afkeena la nooleeyo dhab ha naga ahaato aan iska dhaafna afka shisheeya aan mar walba ku hadleyno aan ku hadalna keena ka noo yimaado shisheeyaha nala shaqaysanayeen aan barna keena aan barno markuu noo yimaado lahjadeena inuu barto oo nagula shaqeeyo oo nagula joogo laakiin tiisi inaan nagula shaqaysano teenan aan meel iska dhigno taasi aniga mar walbaan ka hadlaa waxaan ogolaan karana maahan damiirkaygana ma isiinaayo afka soomaaliga xoogaysto soomaaliya ha guuleysato soomaaliya ha israacdo ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahy meel walbaa joogtiin ku dadaala afkiina hooya waa mahadsantiin xildhibaane aadaan kaaga mahad celinaa juhdigaaga iyo waqtigaagaba
إن الجلسات بوجاستي إدل يرده يخف القصة مواد سوماليت على تاريخ ودافتي أنا جنوحان لنا وكفى إذا سنينا وأنا كودينا نومها سنتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.